asxaabta siyaasadeed ee dalka ayaa iyagu ka soo horjeestay odayaal dhaqameed cusub oo la doonayo in lagu soo daro odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee iyagu hore baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo xuleen. Kulan ay isugu yimaadeen gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay faahfaahin kaga bixiyeen siyaabaha la doonayo odayaasha in loogu soo kordhiyo. Odayaashii hore baarlamaanka ay u soo xuleen waxayna guud ahaan ka hor yimaadeen xulitaanka cusub odayaasha ay u sameynayaan xubna ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Igan Maxamed Ibraahin ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaysa. Shirkan jaraa'id oo ay qabteen guddiga axsaabta dalka ka jira ayaa waxa uu jeedkiisu ahaa diidmo ay ka muujinayaan ugaas cusub oo la sheegay in lagu soo daray 135 ugaas ee horay ay u ansixisay dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, isagoona fariin adag u diray madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo uu sheegay in waraaqda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka in lagu saxiixay magacyadooda. Waan wada hadalnay, waxaad noo sheegteen inayna habka laydinku dhisay ay wax ka dhiman yihiin oo shuruucdiisu ayna toosnayn, laakiin waxaad noo sheegteen inaad ballan nala gasheen inaad ilaalin doontiin oo dhexdhexaadnimadiina aad ilaalin doontiin oo ummadda u cadaalad fali doontiin. Awood qof kule ma jiro inuu qof oday dhaqameedya ku soo darsaday warqad idiin soo qoro guddi madax bannaan ee doorashaatiin. Haddaad aqbashiin warqaddaas la soo qoray, waxay caddayn doontaa inaadnaan ahayn guddi dhexdhexaad ah ama guddi madax bannaan, inaadnaan ahayn bay astaan u noqon doontaa oo laydin xukumo oo xafiisyadii aan sheegaynay ee saddexda ahaa aad ka amar qaadatiin. Khatar ku jirta oo xaalad xasaasiya marayna inaan la sii gelinin mugdi kale, inaan la sii gelinin, arrintaas waa ka digaynaa. Cid alle cid ay qusayso na waxaan leenahay inay u istaagto waajibkeeda, inay u istaagto oo looga hortagayo xadgudubka intaas la eg. Sidoo kale waxaa isagana goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in uu arrinkan yahay wax laga xumaado. Dhanka kale waxa uu sheegay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur in loo baahan yahay in arrinkan si degdeg ah looga hortago haddii kale ay caqabad ku noqon doonto doorashada dhowaan la filayo in ay ka qabsoonto dalka. Isbahaysiga xisbiyadu marna ma aqbali doono iyo musharaxiinta kaleba isbeddel lagu sameeyo liiska odayaasha dhaqanka ee 135 ah ee la isku raacay. Keliya wuxuu isbahaysigu aqoonsan yahay siduu horey u caddeeyey in liiska lagu soo daro ugaas Xasan, ugaas Khaliif, ugaas Rooble. Waa madaxweynaha waqtiga yar u haray iyo guddoomiyihii baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday ee hadda warqadaha ay ka soo baxayaan xafiiskiisa. Waxaan u caddaynaynaa bulshada caalamka iyo shacabiga Soomaaliyeed in nalala arko waxa maanta ka socda Soomaaliya. Igla Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.